qaar ka mid ah haweenka kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Geerashowaadan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen isla markaasina ay cabasho ballaaran ka muujiyeen in xaafaddaasi magaca laga beddelayo, iyagoona arrintaasi ku eedeeyay inuu dabada ka wado maayarka caasimadda Hargeysa. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxayna yidhaahdeen 19 sano magac bixisan yahay. Marka iyaga iyo maxamed mooga ayaa mar la wadaansixiyey, Geerashowaadan iyo maxamed mooga ayaa mar la wadaansixiyey, dadkuna way ogyihiin. Kaadharkii dhalashada waxaa ku qoran Geerashowaadan, fayralkii waxaa ku qoran Geerashowaadan. Waxaaba waan bedelaya, u shalay inta soo fadhiistay jiifiyada islaantina ay la fadhido, islaantana waa in lasoo arko meeshay leedahay maqaaxida. Inta wade anaga nalaga saaray, inta wade aanu bixinay, inta dowladda hoose qarash aanu bixinay, markii meeshayada la ansixinayay dee waa la wada ogyahay. Markaa anagu madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa, isagu qabiil ma aha, waa qaran. Markaa madaxweynahaanu anagu doonaynaa inuu nasoo gaaro, laakiin maanta anagu cadaalad darrantan u aragnaa. Madaxweynahaana taa kuma eedaynayno, waa sooteeko waxa waxaan samaynayaa. Magaca 19 sano jiray almiino, hadduu nin aabahay maanta yidhaahdo waxaan ahayeen, waan la ficiltamayaa. Axsan weliga berraga ficiltami jiray, laakiin ayadoo naaga inay tahay waan la ficiltamayaa, nagama qabato. Sooteekana 6 bilood u hadhay ama 7 bilood u hadhay inuu dhawaan ka faa'iidaysanaya, wax meesha qabto ma aha taasi, namana qabato. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo dhammayso hawshaas. Haganayn Geerashka dhexdiisa 19 sannadood, maantana islaan baa nalooga qaadayaa. Ninka nooga qaadayaana islaantu inaadeerteed yahay. Marka cadaalad meeshan lagaga shaqayn maayo, annagu cadaalad baanu doonaynaa. Waxaanu nahay annagu dadweynaha xaafadda degan aw aadan, waxaa la bixiyey magacaas markii horey wuxuu soo degay odaygaasi 70-kii Geerash buu ka samaystay. Magacan Cawl Cilmi Cabdalla ayaa wuxuu bixiyey 99-kii Maxamed Mooge ayaa la wada dejiyey xaafadan. Intaas waxay ku soo baxaysay waadan. Waxay leedahay guddida nabadgelyada ee xaafadda waadan ee waaxda gacanliba wax ka duwan gashan ID kaarka lagu codeeyaa waxa weeyaan xaafadda waadan. Kaarka maxaa ku dhalashada waxay ku qorantay xaafadda waadan. Saldhiga waa nitustoona waxa ku qoran xaafadda waadan. Iskuullada waxa ku qoran xaafadda waadan. Dhammaan iyadoo waxaas oo dhan dowladda ka ansaxan tahay oo ay ka jirto ayaa waxay soo degtay, islaan soo degtay oo maqaxi ka furatay oo tiraa Ugaasa la yidhaahdaa ayaa magaalo Ugaasa la baxday. Kama xubin magaceeda dadkaaba ugu yeedha, laakiin waxay gaadhay qabyaalad heer qabyaaladeed. Waxa weeyaan xaafadda shacabka haddaanu nahay ma ogelin, cashuur baanan soolteekoy bixinayn, waxaanan bixinayn maxaan kuray maaliyad baanan bixinayn. Boorka maaliyadda ee maxaan kuray xaafadda Geerashowaadan ku yaala waxa ku qoran xaafadda Waadan ee bariga cashuuraha, maxaad ugu qoraysay shalay toole xaafadda Waadan? Kaarka faylka gurigeyga kuskayn maxaan kula sharciyeysan ee ku yaala maxaan ku dhahday buurta soo jeeda xaafadda Waadan baa ku qoran. Maxaad ugu sharciyeynaysay haddaad maxaan ku dhahdayay aan hoos fadhiya muuqaal baa la yidhaahdaa? Waxa weeyaan waxay ka kooban tahay 200 dumar ay ka kooban tahay. 200 dumari waxay u codeeyeen Muuse Biixi looga qabto oo xildhibaanada la hor keenaya 12-ka xildhibaan ee la hor teeginaya waxaan leenahay arrinkaa waxa laga qabto. Xariir Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.